سيديتهين دلنيرا كسو دواد موقال كان مانتو حان ربا إنان إذين سوكوبو فيلم لغو مقعابة جوكر فيلم كو حوكو بلاميا إيهدو كورلي نغطو سي مغالا دا غوثام أو يكو دا نوليهين ددك فقيرين تي ددك تاجرين تو إنكستو ددك تاجرين تي إكونو المغالا دا نأسكو ونسيان ددك فقيرين تا هدان أرين تان وحي أهد ميتسو جي تميسي سند آذو بادان كد فيلم كو حو أوريغي نين لغو مغا عابا آرثور أو وقتكا سي كسوغنا ميتكامي دا غوباه لغو قرحي وچيغا إنكستو آرثور أو لنو لانچري هويدي أو دوق آه هدان آرثور وحو آد أجعلا إن مالين مالمها كميد آه أو نقضو مچاچي لستعانكا هدافا كالدون إي أدونك أو دان مالين والبا آرثور وحو دوينك مغالاد كو قبنچري باندق سي أو حيسيس أو سمي قار كميدا شركذا كويا لمغالادن تاسن وحيرونتي آرثور مرول بكودي رجلين شرتي إن مالين مالمها كميد أه وقاري دونا هدف كيسا أرين تسيئاتك أولا ياب كله وحي أهيد ماركي مالين مالمها كميد أه آرثور أي ويرر كسو قادين عيال السوق كدبنا أي كقاتين بوركي أكو سميني حيسيسكا إن كستو آرثور نو وحبادن دبو أردي عرورتا هدنا آخر كي عرورتا سوحي آرثور كانين ملوق أه كدبنا وحي بلابين إني سوحن وقرع عن فيرها إيهو كلي عيار كدقاني قرعتان كأي قرعيان آرثور مالين تسمركي عرورتو اي كتاكين قوبتا آرثر وحيو لإلميني سيدة ددكو ايسان او احترامي نفتيسا ما داما مالين والبو او ديباتاك لكو المددكو كلانو الحافدن مالين تاس آرثر وحيو إساقو نية جبسن اوي من ننكي او شاقين جري كدب نوحو او غورمي سيدة اي وحو البو او ودعين بنانكا اي وليب عرورتي دقنك حميد اي ويرك كسو قادي مالين تاس وحاسيحون لو عنان تاي آرثر يهدو وليب اللي ويديني سابتو عرورتا اسكي قبن وايي ماركي عرورتا سي اكتش جبيني ين بوركا مالين تاس آرثر وحالغا جوچي شقادن يهدو لو شاقي انو لاي ماد اسبدل كدوان ميدكان نية جبكي مالين تاس قد عاي آرثر وحي ساقو عامسان صار راعي بساسك ددوينها ماركي آرثر او آخر كي كسو لابتي قرغا وحو بلابي انو كلية مشغولية نفتيسا انتي او كسي فكر لها مرغادة جوكتا دي اهيسة مالين والبو ماركي لسو قاري مالين تي كوحيكتي آرثر وحي او شاقتاكي ميد كاميد الدوكسية دا عرورتو اي ديكتان كدب نو وحو لكل مي ساحيب كيس او قدو او لغو مغا عابا راندل كاس او مالين تاس لكل مي آرثر او وچيكي سا اي كم وقت مرغو ماركي راندل او اي ميد آرثر وحو او شاقي ان خالدك او وين او كغالي نفتيسا ما دام نفتيسو اي وباهند انو سيا دريالك او بادان مالين تاس راندل وحو آرثر سي باستولد اساقو او شاقي اني كا عوين كارتا ماركا او لكل مدباتو مالين تاس ماركي آرثر او كسو لابني يقرغيسا وحو صار راعي ميد كاميد بساسك ددوينها إن كستو تري المفردي كرسيه كهره كان آرثور هدان ماركي آرثور او اسكده انو كقسلي المهير وحا ايادو نااد وحا نقضي هو يدر دشي المهير ايادو آرثور او شاقيسي انو سن مردن بالعياري كرين المهي دير وحا سيادك اولا يابك له وحاي اهيد ماركي مالين تاس آرثور او بلابي انو سي اسكي او قسلو ايادو دمان دادكونا اي ليا بيه وحا كخلدان آرثور وحو بلابي انو ددك او شاقو انو رنتي او ليه نوع كميد حنون كدميركا كاس او مرمرك قاركود او كينا قسل ان كلا جوكسي لهاين ايادو حتى وحلقو قسل ايسن اولين قوبتا مجعلي ان انكا دحقل فيلمكا لكن سوحان اماليني يا إلا هدى انا ذا لايك سارين موقالكا انو قرحي او لايك انو سار سقوفكا كادن بينا او كوغو دايدو دعدا اسكدب ماركي آرثور او ديب او سو لابتي غورغا وحو بلاباي انو قات داوين كا حنون كيسا انكستو داوين كان اي هاين كو نادر كا حافدان او قالي اه هدان آرثور ما هيسان دقالا كو فلان او كو سو ايبسدو سيدا استرتدو حو مرول بداوين كان كا قادن جري ميد كاميدا فرمسييدا دولدا اي او غدو حافدان مالين مالماها كاميد اه آرثور وحو سو بوقدي دكتور كا ديمركا سي او وح او اوغاداي ان داوين كو استعمالي جري اي وح كبدلين عافيمات كيسا مالين تاس دكتوردو حي آرثور كعصتي إنو تصبوغ أو كقر حسوس قركي سجاركا إن كستو آرثور نو أو بوغي ستوسي دخترادا هدن وحالياب أهد مرك دخترادو أي بوغا كهشي قرال أو واهورا كقري آرثور كاس أو سيدا مقطة آرثور أو كلها اللي نفتيسا إساقو أو شاقي إنو سندونين إنو سيحون أردن تو كلان كاس كدب مركي آرثور أو كسو لابتي قرقيسا وحان برانا هويدي بيني أو كجر تحالاد عافي ماد دارو هبين كاس بيني وحويل كذا آرثور وحكوي ديسي إنو ورقاد كهلي نين لغو مقعابة تومد
Thomas inkastoo Arthur uu hooyadu u sheegay inaysan helin warqadda ay sheegayso haddana habeenkaas waxaan baranaa in Thomas ka sheegisa Arthur hooyadii uu yahay nin ganacsade ah oo aad looga cabsada magaalada oo dhan kaas oo sidoo kale ka mid ah dadka ugu dhaqaalaha badan waddanka habeenkaas Benny waxay si murugo leh ugu sheegtay wiilkeeda Arthur in maalin maalmaha ka mid ah ay heli doonaan cid ka caawisa xaaladan caafimaad darro ee haysatay iyadii wiilkeeda Arthur markii la soo gaaray maalintii ku xigtay Arthur wuxuu wiishka dhismaha kula kulmay gabar lagu magacaabo Sophia taas oo sidoo kale ahayd hooyo kaligeed ah oo gabadheeda kula nool mid ka mid ah dabaqyada dhismaha inkastoo Sophia ay waqtigaas ku soo laabanaysay guriga haddana Arthur wuxuu u muuqday sidii mid jacayl u haya Sophia wax yar kadib markii Arthur uu dib ugu soo laabtay guriga wuxuu bilaabay inuu jidhka u maydho hooyadii Benny inkastoo Bennyna ay mar kale wiilkeeda wax ka weydiisay in Thomas uu u soo diray warqad iyo in kale maalintaas Arthur wuxuu aad u xanaaqay hadalka hooyadii Benny isagoo u sheegay in Thomas aysan ka heli doonin taageero fiican wax yar kadib markii la soo gaaray maalintii ku xigtay Sophia waxay si toos ah u timid guriga Arthur iyadoo u sheegaysay inay dareemisay in Arthur uu iskaadgaad ku hayo maalintaas Arthur wuxuu si toos ah ugu sheegay Sophia inuu runtii ka helay habdhaqankeeda gaarka isagoo sidoo kale u sii raacinaya ammaan aan la soo koobi karin maalintaas Sophia waxay gacmo furan ku soo dhaweysay Arthur iyadoo weliba u sheegaysay inay ku faraxsan tahay keelitaanka uu ka helay Arthur isla maalintaas wixii ka dambeysay labadooduba waxay bilaabeen inay sii horumariyaan xidhiidhkooda saaxiibtinimo markii la soo gaadhay dhowr maalmood kadib Arthur wuxuu shaqo majaajil ah ka helay mid ka mid ah cisbitaalada lagu daaweeyay caruurta yaryar maalintii ugu horreysay ee Arthur uu bilaabay inuu ka qosliyo caruurta waxaa salama filana jeebkiisa uga soo dhacday bastooladii uu soo siiyey saaxiibkii taas oo runtii iyaduna baqdin gelisay dhammaan caruurtii ku sugnayd goobta iyadoo xitaa macallimiintu ay isweydiinayaan sababta ugu weyn ee Arthur ku kaliftay inuu qaato bastoolad maalintaas Arthur waxaa isla markiiba laga eryay shaqadan iyadoo Arthurna uu ku andacoonayay in qorigan uu soo siiyey saaxiibkii laakiinse maalintaas ma jiran cid dhegaysanaysa hadalka Arthur xitaa haddii uu sameeyey wax walba uu ku muujin karo in qorigan uusan lahayn isagu xanaaq iyo cadho darteed maalintaas Arthur wuxuu soo raacay tareenka isagoo weliba ka qoomamaynay sababtii uu baastoolada uga soo qaatay saaxiibkii maalintaas waxaa jiray saddex nin oo Arthur la saarnaa tareenka kuwaasoo isla markiiba qashqashaad ku bilaabay gabadh iyaduna la saarnay tareenka markii Arthur uu arkay sida raggana ay u faraxumaynayaan gabadha wuxuu bilaabay inuu marar badan si iskiiyo u qoslo maadaama maskaxda Arthurna ay qosolkan soo tuurto mar walba oo Arthurna uu la kulmo dhibaato maalinta saddexda nin waxay u haysteen in Arthur uu ku qosliyo iyaga kadibna waxay iyagoo xanaaqsan si xun uga garaaceen feedhaha markii Arthur afkiisu bilaabay inuu ka yimaado dhiig Arthur wuxuu isku dayay inuu saddexda nin u sheego xaaladdiisa caafimaad laakiinse maalinta saddexda nin dhig uma dhigin hadalka Arthur taasna waxay runtii sabab u noqotay in Arthur uu aakhirkii bastooladiisa ku dilay saddexda nin isla markiiba Arthur wuxuu orod kaga soo degay tareenka isagoo weliba aaminsan inuu galay qalad aad u weyn kadibna wuxuu aakhirkii orod ku yimid guriga wuxuuna isla markiiba isku soo xiray qolka musqusha isagoo dareemaya cabsi uusan weligii hore ula soo kulmin arrinta aadka u la yaabka lehina waxay ahayd wax yar kadib markii Arthur uu bilaabay inuu ku dhex ciyaaro qolka sidii qof aanba ka shalaynin dilka uu soo geystay maalintaas waxaa dilka saddexda nin laga soo daayay TV-ga waxaana warbaahinta la hadlay ganacsade Thomas oo markii ugu horreysay si cad dadweynaha ugu sheegay in saddexdaas nin ee la dilay ay ka mid ahaayeen shaqaalihiisa gaarka ilaa haddana uusan garanayn sababtii loo dilay maalintaas dadka masaakiintu waxay bilaabeen inay u hiiliyaan Arthur iyagoo xidhanaya maskaradii Arthur oo xinaa markii uu geysanayay dilka iyagoo sidoo kale ku andacoonayay in dadka maalqabeenadu ay ku jasjeesaan dadka faqiiriinta xitaa haddii ay noqoto marka dadka masaakiintu ay u shaqo doontaan dadka taajiriinta isla maalintaas Arthur wuxuu mar kale soo booqday dhakhtarkiisa gaarka taas oo markii ugu horreysay si murugo leh ugu sheegtay in markana ay tahay markii ugu dambeysay ay wada kulmi doonaan iyadoo u sheegaysay in dowladdu ay ka joojisay dhaqaalihii ay siin jirtay xarumaha yaryar ee ku dhex yaala xaafadaha maalintaas waxaa si cad loogu sheegay Arthur in maanta kadib uusan ku soo talagelin lacag la'aan taas beddelkeedna uu horey u soo qaatay lacagtii lagu daweyn lahaa xanuunkiisa gaarka maalintaas wixii ka dambeysay Arthur wuxuu bilaabay inuu qabto shaqooyin kala duwan si uu kaliya u helo dhaqaale uu ku daweyn karo xanuunkiisa gaarka maalin maalmaha ka mid ah Arthur waxaa lagu casuumay bandhig
si uu kaliya dadka ka soo qayb galay bandhigan uga qosliyo. Maalintaas Arthur waxaa mar kale ku kacay xanuunkiisa, mana uusan awoodi karin inuu ka qosliyo dadkii ka soo qayb galay bandhigan, taas oo iyaduna ka yaabisay dhammaan dadkii ka soo qayb galay bandhiga. Wax yar kadib markii Arthur uu ku soo laabtay guriga, hooyadii Benny waxay mar kale wax ka weydiisay inuu jawaab ka helay Thomas iyo in kale. Maalintaas Arthur wuxuu aad ula yaabay markii uu akhriyay warqaddii hooyadii ay ugu dhiibi jirtay inuu u diro Thomas, taas oo runtii muujinaysay in Thomas uu yahay Arthur aabihiisa dhabta. Maalintaas Arthur wuxuu aad uga xanaaqay hooyadii Benny, isagoo weydiinayay sababta ka dambeysay inay ka qariso arrintan. Maalintaas Benny waxay markii ugu horreysay wiilkeeda u sheegtay in runtii iyada iyo Thomas ay isjeclaayeen weligood, inkastoo waqti dambe kadib ay ku heshiiyeen inay isguursadaan. Haddana waxaa markii dambe guurkooda soo kala dhex galay markii qoyska Thomas ay ogaadeen in Benny ay ka soo jeedo qoyska faqiiriinta. Sheekadaas kadib, Arthur wuxuu isagoo xanaaqsan u soo kacay dhinaca aabihii, kadibna wuxuu aakhir ka yimid gurigii uu ku noolaan jiray Thomas. Maalintaas Arthur wuxuu la kulmay wiil kale oo dhalay Thomas, iyo weliba mid ka mid ah waardiyaashii ka shaqaynayay guriga, kaas oo isla markiiba Arthur wax ka weydiiyey sababta uu u yimid halkan. Maalintaas Arthur wuxuu waardiyaha u sheegay in runtii hooyadii ay 30 sano shaqaale ka ahayd guriga qoyska Thomas. Markii Thomas iyo hooyadiina ay isjeclaadeen kadib, waxaa dhex maray xidhiidh aad u dheer ilaa uu ka dhex dhashay Arthur. Maalintaas waardiyuhu ma uusan sii dhegaysan hadalka Arthur, taas beddelkeedna wuxuu Arthur u sheegay in isagii iyo hooyadiiba ay waalan yihiin. Xanaaq darteed maalintaas Thomas wuxuu cunaha ka qabtay waardiyaha, isagoo u sheegay inuusan dhaafi doonin qof walba oo wax xun ka sheega hooyadii. Isla maalintaas Arthur wuxuu isagoo ilmeynayay dib ugu soo laabtay guriga, kadibna wuxuu la kulmay gargaarka degdeg oo isugu yimid guriga, kuwaas oo la tacaalayay xaalad caafimaad darro oo soo wajahday hooyadii. Isla maalintaas markii Benny loo wareejiyay cisbitaalka dowladda, Arthur wuxuu u yimid laba askari oo ka tirsanaa ciidamada booliiska, kuwaas oo su'aalo ka weydiiyey saddexdii nin ee lagu dilay tareenka. Xanaaq darteed maalintaas Arthur wuxuu ka xanaaqay su'aalaha booliiska, kadibna wuxuu isagoo murugaysan dib uga soo laabtay cisbitaalka. Habeenkaas waxaa TV-yada laga soo daayay nin ka qoslin kara dadka, kaas oo runtii habeenkaas si la yaab leh uga qosliyay Arthur. Arrintaas ee aadka u sii la yaabka lehi waxay ahayd markii si lama filaana TV-ga laga soo daayay muuqaal hore oo laga duubay Arthur. Arrintaas oo runtii aad uga sii xanaajisay Arthur, maadaama waqti xaadirkan uusan ku dhex jirin waqti majaajilo. Isla habeenkaas TV-gu wuxuu mar kale soo tabiyey war ku saabsan in xaaladda magaaladu ay sii xumaanayso marba marka ku sii xoogta, iyadoo dadka faqiiriintuna ay ku mudaharaadayaan dadka taajiriinta. Dhammaan dadkuna waxay ka wada sinnaayeen inay ka soo horjeestaan Thomas. Arrintaasina waxay runtii aad uga sii farxisay Arthur, isagoo dareemayay in hadda uu haysto fursaddii ugu qaalisaneyd noloshiisa oo dhan. Maalintaas dhammaan dadku waxay wada qaateen maaskaradii uu xidhnaa Arthur, iyadoo markii ugu horreysay lagu ammaanayay dilkii uu geystay saddexda nin. Maalintaas goobta waxaa lagu soo daadayay ciidamo tiro badan oo ka mid ah booliiska, si ay kaliya u joojiyeen rabshadaha dadku ay ka wadaan wadooyinka magaalada. Maalintaas Arthur wuxuu soo dhex galay dadka, isagoo aad ugu faraxsan taageerada indho la'aanta ee dadku ay u muujinayaan. Wax yar kadib Arthur wuxuu si dhumasho leh u soo galay tiyaatarka ugu weyn ee magaalada Gotham, kadibna wuxuu si toos u yimid qolka musqusha ee tiyaatarka. Maalintaas Thomas isaguna wuxuu si lama filaan u soo galay qolka musqusha, isla markiiba Arthur wuxuu bilaabay inuu markii ugu horreysay Thomas u sheego in runtii uu yahay wiil uu dhalay isagu. Maalintaas Arthur wuxuu Thomas uga sheekeeyey wixii dhex maray isagii iyo hooyadii. Dhibaatadusu waxay kasii dhalatay markii Thomas uu Arthur u sheegay inuusan dhab ahaantii garanayn magaca gabadha uu sheegaya Arthur. Isla markiiba Thomas wuxuu wejiga ka feedhay Arthur, isagoo u sheegay inuusan mar dambe soo daba raacin raadkiisa. Habeenkaas Arthur wuxuu isagoo niyad jabsan dib ugu soo laabtay guriga, isagoo ka fikiraya tallaabadii uu ka qaadi lahaa aabihii. Waxaa si lama filaana taleefanka guriga u soo wacay ciidamada booliiska, kuwaas oo habeenkaas Arthur u sheegay inay kaliya rabaan inay dhowr su'aalood weydiiyaan, iyagoo u sheegay in dilka qof kale uu ka dhacay gudaha magaalada Gotham. Habeenkaas Arthur wuxuu ku soo laabtay cisbitaalkii ay ku jirtay hooyadii, isla markiiba Arthur wuxuu si toos u yimid goobta lagu kaydiyo faylasha bukaanada, kadibna wuxuu ninkii waardiyeenayay goobta ka codsaday faylkii hooyadii. Isla markiiba Arthur wuxuu la soo baxsaday faylka hooyadii, isagoo rajaynayay inuu ka heli doono macluumaad dheeraada oo ku saabsan hooyadii. Maalintaas markii Arthur uu bilaabay akhrinta waxa ku qoran faylka, wuxuu aad uga naxay markii uu la kulmay inuu jiray nin kale oo hooyadii ay guursatay markii ay kala tageen Thomas, kaas oo weliba si joogto
joogtaa u garaac jiray Arthur hooyadii Benny maalintaas oo ku beegnayd maalintii Arthurna ay joogto ka soo gaadhay madaxa taas oo aakhirkiina sabab u noqotay in Arthur uu qaado nooc kamid xanuunka dhimirka xanaaq iyo cad darteed maalintaas Arthur wuxuu hooyadii ugu yimid isbitaalka isla markiiba wuxuu bilaabay inuu barkin ku dilo hooyadiisii dhashay isagoo xitaa u muujinayn wax yar oo naxariis ah wax yar kadib markii Arthur uu dib ugu soo laabtay guriga wuxuu baaritaan ku sameeyay sawraantii xasuusta ee hooyadii isagoo la yaabay jacaylkiin dhalaantii ee hooyadii ay u qabtay Thomas islaabeenkaas Arthur wuxuu isagoo niyad jabsan bilaabay inuu isqurxiyo isagoo iska indhatiraya dhacdooyinka ka dhacay hareerihiisa habeenkaas waxaa Arthur guriga ugu yimid saaxiibkii Randall kaas oo isla markiiba Arthur u sheegay inuu kaliya halkan ugu yimid inuu wax ka weydiiyo dhimashada ku timid hooyadii iyo waliba saddex diinin ee lagu dilay tareenka arrintaas la yaab kale waxay ahayd markii maalintaas Arthur uu saaxiibkii u sheegay in isagu uu ka dambeeyay dhimashadii saddex diinin ee lagu dilay tareenka iyo xitaa dhimashadii ku timid hooyadiisii dhashay isagoo ku andacoonayay in dhammaan dadkaasi ay rabeen in noloshiisa ay ku furaan buuq markii Randall isaguna uu su'aalaha ku sii badiyay Arthur waxay sabab u noqotay in Arthur uu guriga dhexdiisa ku dilo saaxiibkii maalintaas wixii ka dambeysay Arthur wuxuu bilaabay inuu si qasaba noloshiisa uga dhigto mid ilaa iyo xad faraxsan inkastoo ay jireen laba askar oo iyaguna dabagal ku hayay Arthur kuwaas oo maalintaas aad ula yaabay farxadda cajiibka leh ee ka muuqata wajiga Arthur isla markii Arthur isaguna uu arkay labada askari wuxuu bilaabay inuu si degdeg ah uga soo baxsado goobta isagoo u haysta in booliisku ay soo gaadheen dilalkii kala duwanaa ee uu hore u soo geystay aakhirkii Arthur wuxuu soo fuulay tareenka isagoo iska ilaalinaya inay qabtaan labada askari maalintaas tareenka waxaa saarnaa dad badan oo soo xidhay islaama askarada Arthur oo kale taas oo booliiskana u horseeday inaysan si fudud ku helin Arthur maalintaas Arthur wuxuu ka soo baxsaday tareenka iyadoo booliiskuna ay ku mashquulsan yihiin dadka faraha badan ee saaran tareenka Arthur wuxuu si toos ah ugu yimid aabihii kadibna wuxuu markii ugu horeysay ka codsaday inuu kaliya ka qayb galiyo bandhig uu qabanayo maanta si uu dadweynaha ka soo qayb galay bandhigan uu uga soo bandhiga xirfadiisa machaajilo dhowr saacadood kadib markii uu si toos ah u bilaabay bandhigo dhammaan dadku waxay aad ula yaabanayeen sida Arthur uga soo dhex muuqday bandhigan isla markiiba Thomas wuxuu Arthur ku bilaabay su'aalo sida sababta dhabta ee ka dambeysay inuu yimaado goobtan maalintaas Arthur isagoo ka faa'iideysanaya fursadan wuxuu si cad u sheegay in had iyo jeer uu rabay inuu faraxsanaado walibana in dadka kale uu la wadaago farxaddiisa cajiibka isagoo sidoo kale u sheegay in tani ay tahay sababta ka dambeysa inuu yimaado goobtan arrintaasi aadka u sii la yaab kale waxay ahayd markii Arthur uu si cad warbaahinta uga hor sheegay in isagu uu ka dambeeyay dilka saddex diinin ee lagu dhex dilay tareenka isagoo sidoo kale dadka u sheegaya in arrintan uu u sameeyay dadka masaakiinta dartood maadaama dadka taajiriintu ay maalin walba bedelaan dadka masaakiinta maalintaas Arthur wuxuu si murugo leh uga hor hadlay TV-ga isagoo dadka weydiinayay inuu jiro qof xil iska saaray tacaddiga maalin walba loo geysta dadka masaakiinta maalintaas markii Thomas isku dayay inuu dhex galo hadalka Arthur waxay sabab u noqotay in Arthur uu ku soo kala jeesto Thomas isagoo u sheegay in caanimadiisu ay xitaa isaga ka toortay jar arrintaasi aadka u sii la yaab kalehi waxay ahayd markii maalintaas Arthur uu madaxa ka toogtay aabihii Thomas cabsi darteed maalintaas xitaa kaamaramaanadu waxay ka soo baxsadeen goobta iyadoo Arthurna uu si kalsooni leh weli u fadhiyay kursigii uu ku dilay aabihii isla maalintaas booliisku waxay gacanta ku soo dhigeen Arthur iyagoo u sii waday inay geeyaan saldhigga Arthur wuxuu aad ula yaabay markii uu la kulmay dad tiro badan oo soo xidhay maaskaradiisa oo kale kuwaas oo burburinayay meel kasta oo ka mid ah magaalada Gotham taas oo iyaduna sabab u noqotay in baabuurkii lagu soo qaaday Arthurna uu galo shil wax yar kadib markii dadku ay bilaabeen in Arthur ay ka soo saaraan baabuurka Arthur wuxuu isagoo taag daran ku dul istaagay mid ka mid ah baabuurta iyadoo dhammaan dadkuna ay ku faraxsan yihiin aragtidiisa maalintaas Arthur wuxuu bilaabay inuu iska keeno qosol xoog badan taas oo runtii iyaduna muujinaysay in Arthur uu isku dayay inuu dhoola caddayn ku qariyo xanuunka iyo murugada faraha badan ee ku hareereysan isla maalintaas xaaskii Thomas iyo wiilkeeda yar waxaa si degdeg ah iyagana looga soo kaxay magaalada Gotham iyadoo looga baqayay inay dilaan taageerayaasha Arthur nasiib xumase maalintaas waxaa jiray nin soo dabagalay xaaska Thomas kaas oo isla markiiba bilaabay inuu si xun u dilo dhowr maalmood kadib waxaan aragnaa Arthur oo la keenay dhakhtarka dhimirka iyadoo Arthurna uu wali sii waday in iska qoslo sabab la'aan waxay fajac iyo amakaa ku riday gabadhii dhakhtarada ahayd ee loo soo diray Arthur markii dhakhtaradu ay Arthur wax ka weydiisay sababta uu u qoslayo Arthur wuxuu kaliya gabadha u sheegay inaysan weligeed fahmi doonin dareenkiisa arrintaasi aadka u sii la yaab kale waxay ahayd markii maalintaas Arthur uu ka soo baxay qolka waxaan aragnaa in cagaha
آرثر او كموقد ديگ تاس او ايدن موچينيسي ان آرثر او سود دلي دختر دي لا سود ديري وحن رچيني ان هدكا شيقاب كان كوغو سو قد بيي هديا سو قادي هالكن وحن كاقمد عليني يدقيسيقا جي داوشادا دوعان هديا چعليستي ان هنغو سو بيرتو وحن كولاي هيكو سو دوو هنيلو بين ان لايك نوتر هذا موقال كان سيدد وناكسن اضيقو كلاه او قادو